بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجي نتحنا إنه ها إحصاء تكبر أونلاين جور كست يجوب كستو تشوكتم. and واحد نص على وليكم الله قصنا بريسكا. حسيت كوريسي واحد نقاد اللي محي لورين تري سولفين كوادراتي كويشنس. and بيكون الله قصنا بريسكا. وادراتي كويشنس كي إنه حالين يعني واحد نص وبحي imaginary roots بين نص وبحي. imaginary roots كي نص وبحي أين جينا كفاية سنة هكين بيجور كتير يجينا بري مكوحن بري وين بوش كده يجينا بس لا كان شايل يمكن كفاية سنة واحد اللي find x and y if 3x minus 5y i is equal to 2 minus 20 i هدي لبعض imagine number إسلاجي هين لبعض imagine number وإسلاجي هين بلي نقولي واحد هذي سنة قيمة x تقيمة y سيدابين نقول هذي لنا هكين كفاية سنة لنا waxaan oranayna marka hal qodob aynu ka faa'iideysanaynaa waxaan oranayna labadan isleegsa isma leeka labada isleeg ma isku nooc oo aan isweydiinayna soo kala nooc waa kala nooc qaybna waa real qaybna waa imaginary qaybta imaginary waxa laag tabeen oranayna qaybta imaginary qaybta real ka ahna qaybta real ka hadda marka 3x equal 2 dhan oranayna 3x equal 2 haga ma hanu qaybna 3 haga ma hanu qaybna 3 أجلست محينا صباح سمكة four or محينا أنا لبضة real كي ما دام يسليك هذا لبضة imaginary إنه يسليه أو وحين رأي أنا minus five i is equal to minus 20 i and محينا هادين عكس minus five i بينو قيمنا i نوين مش وين خسارين قرأت دواي دي محينا قلت كده or five y i رأس ما هي five y i five y i ماشي واي بينو بعنا minus five يا أي ذا وين كول صارنا مركب وين كول صارنا minus 20 I حقا هنو قيمنا minus five I بانو قيمنا حقا هنو قيمنا minus five I بانو قيمنا then حسب هي five يا five بلاس بين قوانين I يا I هكا بوستيف واي بينو صوب and ربع ذا I مركب حسب هي minus يا minus قيمنا بلاس كم حنا صوب هي four x المحينا لقته 4 y المحينا لقته x المحينا لقته 4 y المحينا لقته 4 اسكت شو بينا صبح نبي نبي مرك مرك لما ذكرهم بلقس نمبر هذا إسلك هذان وحن كده ذا لنا قيبت الريال كيان لنا قيبت الريال قال لقته قيبت imaginary لنا قيبت imaginary قال لقته كنسل كمهم بوينتس أو كار تصالح إن المحينا هذا تضاد سكنا وحلك برولوم من كل شقينا وحلينا ليه هاي find the square root of the complex number 7 minus 24 i 7 minus 24 i square root ka intan baa laga doonayaa and halka square root kaas intan baa square root kaga laga rabaa intan marka de intan maxay laagtay set bay laagtay maxay noqon marka set is equal to square root of 7 minus 24 i baash form kaas oo qaltay waxaa la doonayaa inter square root kale laga doonayo hadaba si inter square root kale ma saaran waxaan sameynayna square both sides square both sides haga markan square gareyno waxa soo baxaya set square haga markan square gareyno waxa baxaya maxay root ki bay laga baxayaa kan square gareyno square root ki maxaa soo baxaya jirka soo baxaya haa ma kanu dhig intay set square waxa ino laagtahay 7 minus 24 i square root of 7 waxay ino laagtahay intana xidka laga saar and x iyo y noo laga duwayaan soo saar and halka waxay ino define the square root of the following ay ino soo ma square root kan waxaan tasino leey hadda waxaan oranayna set maxay ino leey set waxay ino leey x plus y i meel kuma laga sin number form ka ino ugu qornay halka waxaan ku bedelayna set marka set waxaan ku bedelayna x plus y i into whole square into the set by no left set the mahal lagta marka was 7 minus 24 i into small laba jeer isku dhufayna marka inta marka laba jeer isku dhufano maxay indhahna x square garay x square y la square garay wa plus y i square wa plus y i laba jeer isku dhufto wa y square i square maxay noo horay labada dhexe iyaga isku dhufta marka iyaga la isku dhufto maxay noqonayaan plus x y bay noqonayaan i labana ku dhufa marka
144 ميلان الغني اجس سكوير ماي لو تشير سوكا دفت اجس سكوير ايكوال ها 7 اي نايس لما هل كاس ماينس بين هل كا ايغور هذا كا هل كاس اجس سكوير ماينس هو سكوير بين هذا ايضا بالدشالكا هل كاس صغيره اذا اتش اف ون انا بدا ميلود بحمان هي هل كا اي هل كاس اي هل كا ان شاء الله وكيل كم كنت شنو هذا دين عم باين وباه ان نحلل سلكت انا عم بدي حدا اي او باين نحلل دين عم بدي شنو نقول كا هوسي سواون كان هوسي سواو اما احنا لو كنا اكس سكوير ان سيم هو اكس سكوير نقول اما احنا لو كنا اكس سكوير تايمز اكس سكوير وام حي اكس باور 4 كتشر كنا ماينس 144 هوسنا ما قيب سميا اكس سكوير ايكوال 7 هوسي وانا انه يلا سما كروس ملتيبلاي سلا يسلا اسكو دفو kan ka ku dhufana kan kan ku dhufana maxay noo soo baxay dibadeedana x power 4 minus 144 x power 4 minus 144 1 ka soo ku dhacay 7 kuna waxa ku dhacay x square equal 7 x square isku soo wareeji markaan isku soo wareejino 7 kan xaqana soo marino si select inoogu magarana saaxiibisanto then هل كما كان هنا x power 4 7 x square هل كان يجب 7 x square بين سوء وليتشيننا minus بنا قوي مكا دا كان كتشلنا مكا و minus 7 y and 7 x square minus 144 equal 0 select هاي نو سوء بحضي power x to 4 وادا ركتين إذن كوادراتك بطول ركتين وحين وشاقين نم أسي كوادراتك نبقى قطبون يلي كرنا halka x power 4 taalo waxaan oran karnaa let y square hal ay kaato x power 4 den waxaan leena halkan ay waxaan leena in garana salka x power 4 y power 4 x power 4 taalo y square bin ku bedelayn minus 7 halkan waxaan ku bedelayna de y bin ku bedelayna minus 144 sawir waxaan ka dhigaa waku sidan ay tahayna way wax shaqayn karnaayo bal waxaad tiraahdaan labada number marka la isku dhuftay inaan siiyo 144 marka la isugu geeyo mala kala gooyin inaan siiyo n x power marka la isugu geeyo mala kala gooyin minus 7 inaan siiyo ayan raadinayaa waxa weeye waa 9 iyo 16 weey 9 iyo 16 weey waxaan leh hadii labada dhexba ay minus yihiin kooy ma minus qaadanay kaano ma qaadanaya plus kaano hino qaadanayaa plus labadoodi markay isugu geeyno way kala go'ayeen minus 7 minus 7 ku qancay marka kana waynu ku qanco plus 9 times minus 6 minus 16 waa minus 144 kana ku qancay yahay halka waxa ino yaala hadaba x square deena midna waxaan ku xidhnaa ka horeeyo midna ka dambeeyo ee halka waxa ino soo baxay marka x power 4 taas min kali jibeen ama waxaan group min sameeyna ama toos bay nuga shaqeyn ba waxaan la karnaa ha soo baxay x power 4 ma kala jibinayna x power 4 muxuu ahaa plus minus 16 iyo x plus 9 x square plus 9 equal 0 marka hore maxaynu oran jirnay markaynu helo 9 iyo 16 markaynu helo haddii eedu ay 1 tahay maxaynu oran jirnay x hala kala raacay oo x square ma kala jibin jiray de maanta x power 4 inuu kala jibiyo miyaan x power 3 iyo x power 2 inuu noqon x power 2 iyo x power 2 inuu noqon yahay marka halka hadda waxaan maanaa inta gaar 0 la keysi x square minus 16 equal 0 or x square minus n plus 9 equal 0 iga soo wareeji waxa tiraahda x square equal 16 or x square equal minus 9 xagga square ka saar xagga square ka saar x maxaa noo soo baxaysa plus or minus 4 or kan maxaa noqonaysa x xagga square ka saar x maxaa laagtahay square root of 9 square root of 9 maxaa laagay I outside radical 9 then what 3 i or plus or minus qaybtan waxay noo soo baxday qaybtaas waa combine laga waxay noo soo baxday imaginary root bay soo baxday qaybtaas imaginary root bay noo soo baxday qaybtan waxay noo soo baxday real bay noo soo baxday maxaan qaadanayna marka real kaynu qaadanayna oo waxaan raadinayna hadaba y marka find one find y way maxay noo leekay selectin saddexaad marka ay eego horeyada selectin saddexaad way maxay noo leekay intaas ay noo leekay maxaan oranayaa hadaba imika way waxa laag tahay
minus 2 alif divided by x marna waxaan qaadanaynaa 4 plus marna 4 minus ila laba qaybiyo way laga x tuno soo baxday x markay laagtay 4 plus maxay way soo baxaysaa hadda way wax soo baxsaa halka 4 halkan aan ku bedelo waa minus 2 alif halkan waxaan ku bedelana 4 in 4 plus ku bedelana maxay noo soo baxaya minus 3 way noo soo baxay hadana waxa tiraahdaan marka x to ay laagtahay maxay minus 4 ila waxa kan root key plus or minus bin soo baxayna then waxaan raaynaa y is equal to have halka ay gaastalmo plus 4 imkana ku bedelana waa minus 2 divided by plus 4 maxaa soo baxay minus 3 marka inu plus 4 ku bedelana minus 3 ba soo baxay marka inu ku bedelana ma garanaysaa ayeen and minus 4 kan ku bedelash afwan ya taas maana minus 4 hay minus minus qabiil plus 3 marka inu minus minus 4 ku bedelana waxa soo baxay plus ba soo baxay therefore maxay noqonayaan hadda marka waxaan raaynaa the square root the square root of 7 minus 24i is waxaan noqonayaa marka inu plus 4 ka qaadanay waxa soo baxay waxaan soo baxay marka inu plus 4 ka qaadanay minus 3 marka inu qaadanay maxaan leedahay minus 4 kana waxa soo baxay plus dadna xoraayna marka waa plus 4 minus 3i aan minus 4 plus 3i in minus ka qaadanay wax soo baxay plus marka inu plus ka qaadanay minus bay noo soo baxay oo kaas marka labadii root waa kuwa inta root kaygu marka square root ka inta intaas soo baxaysa insha Allah marka waxa weeye sawir eega problemsa noocan oo kale deemka fiyuuliga wada haystaan isgeera cishada meelad bankin buu saar inta qoratan dib ugu yara shaqeeya insha Allah ardayga doonay inuu fahmo fahmtoona tiray lahu en asarka inta isticmaalkiisa dad doonay inuu isticmaalo maxamed gali doonaa youtube ka maxamed maad baad ku qor en subscribe baad siin si aad shaqada dan ku soo galo wili jeelska yarna wad raacin jeelska yarka ku dhufato ee subscribe ka ogyaa asar kasta oo la duubo iyo dhalaaq kasta oo la sameeyo ku soo galaya wa maxamed calaadana assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.